Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta joogtaan aad baan idin salaamayaa. Gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furanna nagula jooga. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo buuggii ugu horreeyay sanadkii aan akhriyay. Sanadkan 2021 buuggii ugu horreeyay aan akhriyay waxaa la yiraahdaa Rich Dad Poor Dad. Aabaha taajirka ah iyo aabaha faqiirka ah. Buuggu waxaa qoray nin la yiraahdo Robert Kiyosaki. Runtii buuggu wuxuu ku saabsan yahay dhanka lacagta uu ku saabsan yahay oo waxaa jiro buuggu wuxuu u socdaa qaab sheeko camal ah oo ninka qorayga ah wuxuu leeyahay waxaan lahay laba aabe, aaba taajir ah iyo aaba faqiir ah. Aabihiisa dhabta ah wuxuu ahay faqiir. Aabihiisa ninka la saaxiibka ahne wuxuu ahaa nin taajira, asagana aabaha taajirka u baxsaday. Marka ninkan waa nin markaan taajir ah, taajirnimadiisa iyo fikirkiisa lacageedna waxaa qaabeeyay labadii fikir ee uu ka kala keenay aabihiisa taajirka iyo aabihiisa faqiirka ah. Wuxuu leeyahay aabahayga faqiirka ah nin wuxuu ahay in badan wax bartay, nin wuxuu ahay dowladda u shaqeeya, halka aabaha taajirkan uu ahaa nin ganacsigiisa wata. Wuxuu yiri aabaha faqiirka ah wuxuu dhihi jiray waxaan nahay faqiir ayaan ahay, sababta waxa faqiir iga dhigan adinka faqiir iga dhigay, sababtoo wax walba oo aan soo shaqeeyo ama wax walba oo aan helo adinka idin siinaa, soo darteena faqiir u ah. Halka aabaha taajirka uu dhihi jiray taajiraan ahay, sababtoo waxaan taajir u ah adinka darteen. Aabaha taajirka wuxuu aaminsanaa intuu ilmihiisa wax u raadinayo oo isleeyahay ilmihiisa dhaqaale u keeno, ilmihiisa baahidooda tir, intaan isleeyahay wuxuu yiri lacag badan ama sameeyaa u dhah. Marka wuxuu yiraahday aabaha faqiirka ah markastaan iraahdo saan taajir ku noqon karaa, saan lacag ku heli karaa, wuxuu dhihi jiray maxaa lacag uga fikiraysaa, maxaa lacag u danaynaysaa, wax baro, dhibco fiican keen, kadib shaqo fiican oo nabadgelyo ah hele. Laakiin aabaha taajirka saas muusan dhihi jirin. Aabaha taajirka weligiis muusan kula talin ilmihiisa inay dhibco fiican keenaan. Laakiinse intay yaryaraayeen wuxuu bari jiray qaabka lacagta u shaqeyso iyo sida lacagta looga keeno oo inay adiga ku shaqeyso. Qoraygu wuxuu leeyahay mar waxaan u tagay aabahayga taajirka ah waxaana ku iraahday sidaan taajir ku noqdaa. Kadib aabaha taajirka wuxuu baxshay 6 cashir. 6 cashir oo buugan ugu muhiimsan waaye. Midda koowaad wuxuu yiri aabaha taajirka markaa rabto inaad taajir noqoto lacag ha u shaqeyn, waa inaadan lacag u shaqeyn. Dadka faqiirka ah ama dadka lakabka hoose ku nool lacagay u shaqeeyaan. Maanta dhan waxay ku fikiraan sida loo dallacsiin lahaa. Waxay ku fikiraan sida shaqadan ay u sii joogi lahayn oo aan looga eri lahayn. Laakiin wuxuu yiri dadka taajirka ah lacag uma shaqeeyaan. Waxay aaminsan yihiin lacagtu inay imaato, lacagtuna tagto. Waxay aaminsan yihiin fursaduhu inay hal mar imaadaan, halkaas marna in laga faa'iideysto. Marka wuxuu yiri dadka taajirka ah fursadahay ka faa'iideystaan, halka dadka faqiirka ama dadka lakabka hoose ku nool ay fursadaha ka cabsadaan oo ay aaminsan yihiin markasta in markay lacag badan helaan in dhibaatooyinkooda u xallismayso oo mar walba waxay isku dayaan inay saa'id u shaqeeyaan. Marka wuxuu leeyahay lacag darteeda u shaqeyn. Cashirka labaad oo aabaha taajirka baxshay waxay ahayd inaad barato sida loo akhriyo lacagta. Noqo qof wax akhrin kara, lacagta xisaabsan kara. Macnaha muhiimadu waxay tahay dadka qaar ma yaqaanaan waxa hanti u ah iyo waxa deynta u ah. Asset-ka iyo liability-ga ma kala saari karaan. Marka aabaha taajirka wuxuu leeyahay baro asset-ka iyo liability-ga farqiga u dhaxeeya. Dad badan asset-ka waa wax kasta oo adiga hanti ku ah oo jeebkaaga wax ku soo daraya. Halka liability-gu yahay wax deyn ah oo bari laga qaado doon. Credit card-ka waa liability deyn kugu yahay. Dadka waxa arkaysaa wuxuu yiraahdaa dadka middle class-ka ama dadka faqiiriinta mar walba waxay isticmaalaan credit card-ka. Laakiin credit card-kan waa deyn, asset kuma ahan. Marka
kala baro asset iyo liability. Maxaa hanti kuu maxaase hanti kuu maxaa asset kuu oo weligaada ku oolaya ama jeebkaaga wax ku soo daraya, maxaa liability oo dad kale kugu leeyihiin oo beri lagaa qaada doona. cashirka saddexaad ee aabaha taajirka baray ayaa waxay ahayd yacni inaad baratid taariikhda canshuurta. yacni canshuurtu dadka qaar ma ogo qaabka canshuurta u shaqeyso. waxa dadka markii ma aragtay income-koodu badan yahay, markasta income-kaagu badan yahay, canshuurtaadu way badnaanaysaa. laakiin dadka qaar oo dadka oo faqiirka ah ama dadka lakabka hoose ku nool waxay marwalba ku fikireen in income-kooda siyaadiyaan. waxaadna ogaataa markasta income-kaada siyaado, yacni dakhligaaga siyaado, waxaa badnaanaya consumption-kaaga, bil isticmaalkaaga badnaanaya. tusaale haddaad bil kasta $200 heli jirtay, haddaad bishan 300 hesho, wax badanaa isticmaale. marka wuxuu yiraahdaa dadka faqiirka ah amaba dadka lakabka hoose ku nool kaliya waxay ku fikiraan say dakhli badan u helaan. markay dakhli badan helaanne waxay ku fikiraan siday ma aragtay consumption-ka u siyaadi lahaayeen, yacni isticmaalkooda u badan lahaayeen. markasta isticmaalkaaga batana sidoo kale canshuurta kugu badanayso. marka wixii ay heleen baxay ka faa'iideen, waxba kama faa'iideen. marka inaad baratid yacni qaabka canshuuraadka u shaqeeyo, inaad tiraahdo guriga maanta gadana canshuura kugu soconayso, mogta canshuura markasta kugu soconayso. haddaa maanta tiraahdo gaariyan gadana canshuura kugu soconayso, yacni inaad baratid qaabka canshuuraadka u shaqeeyaan. cashirka afaraad oo aabaha taajirka ah oo kula taliya wiilkiisa wuxuu ahaa inaad meheradaada diiradda saarto, ganacsigaaga adiga diiradda saarto. wuxuu yiraahday waagii hore waxaan dadka weydiin jiray yaa u shaqeysaa, laakiin hadda waa ka bedelo, waxaan iraa yaa taajir ka dhigtaa. ma ogta intaa isdhahaydo si fiican u shaqeey, ha lagu dalaacsiiyo, yacni dadaal bixi, booskaagu ha ku jeclaado. intaa isdhahayso waxaad u siyaadinaysaa dad kale, waxaa u siyaadinaya credit u siyaadinaya, dad kale sharaf u siyaadinaya, dad kale hantidooda siyaadinaysaa. haddaad dowlad tahay oo dowladda u shaqeysad maanta dhan leedahay, bal dadka kasbo si fiican u shaqeey, waxaa kugu filan hal hogaamiye oo ma aragtay aqoonin bini'aadanimada oo shaqada kaa saara. marka adiga ganacsigaaga diiradda saar, adiga inaad ganacsi sameyso isku day. intaad leedahay dadan u shaqeyna ama dowladan u shaqeyna ama intaa leedahay ma aragtay qof kale oo ganacsigan u shaqeyna, adiga ganacsigaaga diiradda saar. taas waxay kaa caawinaysaa beri kama baqaydid in shaqadaada lagaa eriyo, beri kama baqaydid yacni in hoos laguu soo dhigo, beri kama baqaysid. yacni haddaad horumar gaarta adaa horumar gaaray. haddii ma aragtay uu dhib imaadane, yacni dhibka waa laga kasbadaa, waa laga kabsadaa yacni. marka adiga ganacsigaaga inaad diiradda saartid oo aadan dad kale taajir ka dhigin. wax yarka maanta haysato in adiga ganacsi ku samaysato. saas oo aabaha taajirka uu ku taliyay. cashirka shanaad ee aabaha taajirka uu sameeyaa waxay ahayd, wuxuu yiri ninka taajirka ah lacagta ayuu maalgeliyaaba, waa lacagtii. anaga markaan rabno inaan wax maalgelino lacagaan u isticmaalo, laakiin wuxuu yiri ninkan lacagtii la maalgelinaa, macnaha lacagtii la badinaa, lacagtii lacag kale laga dhalinaa. $100 haysatay, 100 kale laga dhalinaa, 200 ay noqotay. yacni ninka taajirka lacagtu lacag ka dhaliyaa, halka ninka faqiirka ah uu soo sameyn ama ninka lakabka hoose ku nool. tusaale wuxuu yiri ninka taajirka maanta markuu dakhligiisa helo, horey wuxuu ka soo gataa wax asadkiisa buuxinaya, yacni wax hantidiisa buuxinaysa. dahab inuu soo gato, kaba soo qaad, inuu soo gato wax kale uu beri gadaal ka gadi karo, inuu dhul gato, waxaas ku fikiraa. laakiin dadka kale oo faqiirka ah amaba lakabka hoose ku nool waxay ku fikiraan inay suuqa aadaan, soo gataan dhar, guriga quruxsadaan. yacni wuxuu yiri markaa fiiriso dadka taajirka, markaa fiirisid iyo dadka kale lakabka hoose ku nool, mararka qaar dadka lakabka hoose ku nool oo guryahooda qurux badan yihiin, guryahooda ma aragtay saaid u dhalaalaan. taasina waxaa keenaysa markay dakhligooda helaan horey suuqa ka aadaan. yacni waxaad arkaysaa intay soo helaan inka badan ayba isticmaalayaan. yacni ninka taajirka ah saas ma ahan, markuu dakhligiisa helo wax hantidiisa wax ku soo kordhinaya uu gataa, asadkiisu buuxiyaa. laakiin ninka kale oo lakabka hoose ku nool amaba faqiirka ah deyntooda buuxshaan, dhanka liability-ga iska dhisan.
yacni mar walbo liability-gaaga uu asadkaada ka badan yahan taajir ma tihid taajir. waxaa la rabaa asadkaaga inuu batnaado, liability-gaaga uu yaraado, isticmaalka consumption-kaaga inuu yaraadaa la rabaa, canshuurtaada waa yaraanaysaa markaas. cashirka 6 oo aabaha taajirka oo ku taliyaa waxay ahayd yacni u shaqey si aad wax u barato, ha u shaqeyn yacni lacag. tusaale waxaad arkaysaa qofka, dadka waxay leeyihiin shaqo hadda bilaabayaan, markay shaqo bilaabayaan meeqa waa mushaar, waa intaas ima qalanto. yacni inaa saas tiraahdo ma ahan, khibrad noocaya ka heli karaa meeshaas. intaan meeshaas ka shaqeynayo hab dhaqankayga maxaa iska bedeli karo, noloshayda maxaa iska bedeli karo, taasay ku fikiraan. yacni dadka taajirka ah waxay mar walba isku dayaan inay wax bartaan, hadday shaqeynayaan shaqadan inay wax ka bartaan, laakiin iskuma dayaan shaqeey si lacagta lagugu badsho. yacni lacagta uma hogaansano dadka taajirka ah, waxay aaminsan yihiin lacagta inay timaado tagto, markay timaaday way manage garaystaan, markay timaado asaday maaragtay wax ka samaystaan, wax asaday kusoo gataan. laakiin markay timaado suuqa hore kama aadaan, consumption-kooda ma badshaan, ma walwalsana mar walba ku fikirima in lacagta wax xalli karto. marka 6daas cashir oo aabaha taajirka uu kula taliyay maaragtay wiilkiisa, marka runtii buugga inta ugu muhiimsan waa intaan. laakiin waxaa sidoo kale ku jiro waxyaabaha qofka bini'aadanka ah u diida inay taajir noqoto, iyo maaragtay waxaa ka mid ah uu yiri waxyaabaha qofka bini'aadanka inuu taajir u diido cabsida ka mid ah uu yiri, oo anaga waxaan ka cabsanaynaa inaan riski galno, inaan khatar galno. ninka taajirka inuu lacag lumiya kama cabsado, lacagta meeshan wuu gelina, wuu invest garayna, way lumaysaa, again wuu gelina, way lumaysaa, again wuu gelina, waxay soo saareen. laakiin ninka faqiirka ah wuxuu ka baqaa inuu lacag lumiyo, wax yar inuu lumiyo ka baqaa, laakiin ninka taajirka cabsidaas ma qabo. mid kale wuxuu yiri waxyaabaha dadka qaar u diida inay taajir noqdaan amaba hormaraan asadkooda uu noqdo mid badan, waxaa u diida waxaa ka mid ah yiri dhaleecaynta, eedaynta. yacni waxba ma baaraan, waxba ma analyze garayaan, ma yiraahdaan suuqu sidoo u socdaa, suuqu sidoo yahay ma dhahaan. waxay sameeyaan maaragta kii waxayba sameynayaan eedayn, dadkii kale eedaynayaan, dowladda eedaynayaan, suuqi eedaynayaan. laakiin inaa waxaas eedaysid ma ahan inaa wax baartid. haddaad wax baartid waxa ku sahlanaanay wado, laakiin haddaad tiraahdo waxaan eedaynaa, haddaad tiraahdo wadana kuma furmayso, tii furmaadna waa xirme. mid kale wuxuu yiraahday oo u diido yir dadku inay noqdaan taajir waa caadooyinka xun. caadooyinku xaqiiqda meel kasta waa nala soo galayaan. caadadaada maantay waxay dhisaydaa yacni beri mustaqbalkaaga dhisay. caadooyinka xun waxaa ka mid ah dadka taajirka ah markay lacagtooda income-kooda helaan oo yiri bishaan baahiyahooda dabaraan, waxay gadaal u dhagaan canshuurta iyo waxyaabahaas kala gadaal u dhagaan. kadibna dowladda cabsi ay ka qabaan waxay isku dayayaan oo yiraahdo inay si fiican u shaqeeyaan, lacag badan soo saaraan, dowladda iska xaliyaan. laakiin dadka faqiirka ah waxay sameeyaan markay income-kooda helaan canshuurta hore ka baxshaan, baahidooda maysan gudin, yacni naftooda maysan waxba u sameyn. canshuurta marka hore ka bixisid moogta adiga naftaada qori kuu soo ma qaadanayso, naftaada kuma ciqaabaysa moogta, oo cabsida dowladdu kaa ba'do waa iska seexanay, wax maba ka walwalaysa, walwalkuma canshuurta ma baxshay. marka wuxuu yiri dadka caadooyinka xun oo ugu badan oo dadka middle-ka ku nool iyo dadka faqiirka ah ay leeyihiin waxay tahay marka hore banaanka qanciyaan oo yiri marka banaanka qanciyaan gudaha iloobaan, mid gudaha markay hartana pressure ku yaraana qofku. laakiin ninka taajirka guduhu xalliya pressure-ka banaanka uga imaanaya dartiis uu isku daya inuu wax badan kasbado. wuxuu yiraahday haddana waxa kaloo qofka bini'aadanka ah u diida inay ma aragtay taajir noqoto waxaa ka mid ah kibirka. yacni mar walba intaad tahay qof kibirsan inaad taajir noqoto way kugu adagta. waxaa la rabaa markaad rabto inaad ganacsi samayso amaba inaad horumar gaarto inaad eedaynta u adkaysan karto, dadka caayda kaaga imaana inuu adkaysan karto, war raxmata shilka dadkaaga imaana inuu adkaysan karto. haddaadan intaas u adkaysan karin oo aad tahay qof dhahaya sidee waxaan la ii yiri, sidee dhaha qof dhahaya dada, yacni inaad heer gaarto
ama taajir noqoto wuxuu leeyahay waa habeenkii xala ahaay. Marka runtii buuggaas inta ku jirto oo muhiimka ah oo maaragtay muuqaalkayga fiidiyowyada aan sameeyane yacni lagu soo koobi karo waa intaas. Waxyaabo kaloo badana ku jiro oo yacni talooyin kaloo dheeraad ah ku jiro adinkan inaa aqridaan aan in kula talin lahay. Buugga asagoo PDF ina waxaan soo gelinaa meesha hoosan soo gelinaa qofkii rabo kala degi karaa. Waan ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.